caalamiin ilaahay baa mahadle isu kee keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo dalkeennii joogna. Sida loo sheegay hadalka, waxaynu halkan aynu isugu nimi in aynu wadaagno qayb ka mid a dadka mawada gaadi karnee, qayb ka mid a madaxda iyo waxgaradka, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, aqoonyahanka iyo dadka magac iyo maamuuska leh ee bulshada ka soo jeeda ee deegaanka maanta halkan isugu yimi. Waxaynu isweydaarsanaynaana waxa weeye in aynu horta aynu nidhaahno dee xaaladii markay meel ka jirto dadka waxa ugu liita qofka aamusa, maxaa la yidhi rag aamusay labada weerarkoodii way gabeen. Markaa in aynaan aamusine dee xaaladda waddankeennu aynu ka sugan tahay in badan baa ka hadashay, aynu ka hadallo dadku ay runta isu sheegaan, aan lala kala gaban, aanan meel ku gaban, ilaa waddankayga saameyn bay igu yeelanaysaa. Oo ereyga la yidhaahdee aan ka naxaba, naxdintu marku qofku naxaba waxa la yidhi ama wuxun aad dareenkaa xun dareentaba maskaxdaadu waxay kugu soo deynaysaa dheecaamo laga yaabo inay caafimaadkaaga qayb ka mid a ay waxu dhimaan. Markaad wax fiican samaysa ama farxad maqashana caafimaadkaaga qaar wuxu dhimayo. Markaa horta caafimaadkaaga mu fiicantay, waddankay wanaagsantay, waxaa socdaa oo ilaa sannado badan socday iyadoo magaca beesha la adeegsanayo in lagu sawiro beeshaas iyo cid kaloo ishaya ama beeshaas iyo Somaliland oo ishaya. Beeshu Somaliland bay ka mid tahay, weliba waxaa kaaga dareen beeshani dee beesha kale kasii mid tahay Somaliland way ka badan tahay. From Buuro Wadaleed ilaa iyo Geestiir wey Somaliland, iyo ilaa xuduudda ilaa iyo xeebta. Haddana inay meeshii loola laga dareemo uun dad isku deegaan ah, dee waxaan u balanayaa in la yaabay tahay oo ay dadkii kale odhanayaan miyaana cid ba waxba iskaga tirinayn. Markaa horta taaliftigooda dee xishoodkeeda iyo dareenkeeda ha la yeesho. Dad hargeysa un deegaanka hargeysa un ka yimi hadday labada dhinac ay maaragtay kasoo kala jeedaan waa inaan loo arag dee. Ta kale meesha ku jirta waxa weeye magaca ay dad badan wadaagaan marka wax la wanaajinayo waa in la isticmaalo, oo aan marka wax la xumeynayo la isticmaalin dee. Imika haddaynu shirkad wada leenahay dee shirkadaa markaynu ay macaashisa iyo markaynu magaceeda aad xayisiinayso waan kula ogolaanayaa. Laakiin magaceeda haddaad baabinayso oo aad dhulka jiidayso dee kaa ogolaan maayo. Waagii baryaba qof aan magaca la wadaago ayaan arkaya oo dhulka jiidaya. Berigaan yaraa aniga waxaa laygu koriyey ruuriya beenkay doonta ha noqotee inaa libaax sanka taabtay, inaa maroodi sanka taabtay, in maxay inaan kayga yar waa inaan lagu korinin. Kasoo car cid waxba kuuma ogola, kaana waxba kuuma ogola. Anigoo og inaanay ilmo nebi aadan diimaha ay ku kala duwan yihiin iyo dhaqanka mooye wax kala kala dheerayn ayaa haddana markii la ii sheegay lagu yidhi al markaa yaraa buug baaba ku qoray dee qabyaalado la dhaa ma abaal gudee waan aar gudaye waa ku qoray waxaan markaa yaraa si la ii dhiiri geliyo dee xagga xunna way noqonaysaa markay doontee. Waxaa laygu odhan jiray markaa wax wanaagsan sameeyo al dhaqankii deeriiciga waad ku banaatay, marka reer ciga guree baad meel kaga dhacday. Dabeetana waxaan u haystay diiriya iyo ciga inay dad kale ka wanaagsan yihiin intaydaasaan dee dadka ku dhex qaadayay anigoo saboolo dayara intaasa hantii ahay. Markaa weynaaday baan arkay inuu nin waliba diiriya iyo ciga kale sitay dee qolaa meel ku shirtay beri buuriya bannaan kaydoonta ahaatee waxay yidhaahdeen markay kasoo noqon jireen habeenkiibay kolba magaalada soo geli jireen ragaanu saaxiiblaa ku jiray mid baanu iska soo raacnay halkan calaamadaha meelaha waxaan ku yidhi war nio heedhe weydinka yidhi beeshaasaanu shireennaaye guriga waxa ku wada nool aabbahayo 100 jira iyo anigoo 50 jira iyo inankaygiyo 20 jira saddexdeeda mid dambe idaan u yeedhine
beeshana shirinaysaan de maqaar kaba midab kala laba saddexdeeda inaan mid uru yahay dhaami aan ahayn war de beeya la isu sheegine imika gudaha la isugu soo gelayaa nin walo uga ku talagal inaan mar dambe lagaa yeelin war yar he waa inaan la kala yeelin de magacaayo la jiidayo baaluwoobna halkaa jiidayo war caruurta Soomaaliland yaan la isku dirin yaan cuqdad la isu gelinin mid mid wax ka haystaan ba jiro nin mucaarado ura de magaca ha isticmaaline oo xaafad qunuun ha taagnaanine Soomaaliland oo dhabaad cod ka doonaysaaye markaad dabaal degaysana Soomaaliland oo dhaba ka dabaal deg markaad khudbadeynaysana Soomaaliland oo dhaba ka khudbadee waniba iyo ka daaya xisbi iyo beeshi baa la isugu yirayaa caanuhu way baqaan siyaasadaasi way baqaysaa siyaasad baqda bay wallahi noqonaysaa oo faashila oo aanu nina meel ku gaadhin oo caruurtana aan cadho iyo cuqdo waxaan ahayn gelinayn inta halkan joogtaba iiga wada aqoon badan iiga waay aragsan dhaqanka Soomaaliland nabadeed iyo wax badan ka soo qabtay intaas oo geed u seexday de anigu inaydan ogeyn sheegi baayee laakiin waxaynu u baahanay in aynu ka gilgilano oo aynaan nina ka ogolaanin haddaa tartamaysa waa taasi tartan haddii aan murataan oo cid murataan qaabka loo kala baxa u kala baxa laakiin dee aynu ka dayno arrintii dumarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.